haatanna Mareykanka. Barnaamijka caanka ee bakhtiyaa nasiibka ee Green Card-ka Mareykanka ayaa la filayaa in la joojin doono haddii Kongareska Mareykanku uu meelmariyo sharciyo cusub oo ku saabsan socdaalka iyo jinsiyadda oo dhowaanay ansixiyeen aqalka senatka loona gudbiyey aqalka wakiilada. Barnaamijka bakhtiyaa nasiibka Green Card-ka oo ay ka qayb qaataan 8 milyan oo qof sanadkiiba, balse ay 50,000 oo qof oo keliya ay nasiib u helaan, ayaa waxaa markii hore loo sameeyey in qof walba fursad loo siiyo inuu Mareykanka yimaado. Balse sharciga cusub ee haatan Kongareska hor yaalla ayaa waxa uu diiradda saarayaa sidii shaqaale xirfad leh loogu soo biirin lahaa dhinacyada sayniska, tiknoolojiyadda, injineeriyadda iyo xisaabta ee dalkan Mareykanka. Wariyaha V O A Brian Baden ayaa warbixintan noo soo diray. Laba sano ka hor, Rafiqul Islaam waxa uu helay fiisaha bakhtiyaa nasiibka lagu helay ee Mareykanka, kaasi oo uu ku helay hanaanka lotariga loo yaqaano ee lagu helo warqadaha deganaanshaha ee Green Card-ka, isagoo oo ka yimid Bangladesh, waxaana riyadiisu ay ahayd inuu nolol wacan uu ku helo Mareykanka. Waan dalbaday, waan helay, waxaan imid Amerika, waxaan rabaa inaan bedelo noloshayda iyo tan qoyskayga iyo wax walbo. Waana taasi sababta aan u dalbaday. Barnaamijkan fiisaha ee bakhtiyaa nasiibka ah waxaa soo bandhigay senatarkii geeriyooday ee Edward Kennedy sanadihii 90-yadii, waxaana ujeedadu ay ahayd in fursad la siiyo dadka caalamka ee doonaya inay ku noolaadaan Mareykanka, waxaana ku guuleysta sanad kasta 50,000 oo qof. Waana tirayar marka loo barbardhigo 1 milyan ee qof ee sanad kasta hela sharciga Mareykanka. Dadka nasiibka u hela fiisahan ayaa lagu xidhaa dugsi sare ama khibrad shaqo, arrintaasi oo suurtagal ka dhigaysa in dadka sida Rafiqul Islaam oo kale ay helaan fursad shaqo oo ay uga dhex noolaan karaan Mareykanka. Laakiin Rajiv Khan oo ah sharciyaqaan ka shaqeeya howlaha socdaalka ayaa faahfaahin ka bixinaya qiimaha uu leeyahay barnaamijkan. Mareykanka wanaag iyo xumaanba wuu noqon karaa, sababtoo ah waxaynu nahay dad caalamka oo dhan isaga kala yimid. Waana in si wacanan u tixgelinaa arrimaha qaar oo aynu si fiican u eegnaa, islamarkaana waa in la qiimeeyo danta guud lagana tago tan gaarka ah. Laakiin maadaama oo uu Kongareska tixgelinayo in isbeddel lagu sameeyo sharciyada socdaalka ee Mareykanka, waxaa laga yaabaa in hanaanka fiisaha ee nasiibka lagu helo la joojiyo. Hase ahaatee, waxaa taa beddelkeeda fursad heli kara dadka xirfadleyda ah ee ka shaqeysta Mareykanka sida Bushan Barke oo dalka ku jooga fiisaha shaqada isagoo haysta shahaadad sare una shaqeeya mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Mareykanka. Aniga waxaan India ku bartay injineernimo, anigoo soo dhigtay 4 sano, waxaan ka soo shaqeeyay India. Markii imtixaanka shaqada la iga qaadayay, waxaa muuqatay in la igu qancay xirfadeyda dhinaca maamulka iyo shaqada. Qaar ka mid ah xubnaha Kongareska ayaa diidan in la joojiyo fiisaha Mareykanka ee nasiibka lagu helo, iyagoo ku dooday in fursad la siiyo dadka saboolka ee caalamka, balse sharciyaqaan Khanna ayaa u arka in xilligan lagu jiro marxaladda dhaqaale adag aanay taasi muhiim ahayn. Kala duwanaanshaha dadku maaha waxa iminka aynu mudnaanta siinayno, laakiin iminka su'aashu waxay tahay maxaad noo qaban kartaa haddaad Mareykan timaado? Sharciyaqaan Khanna ayaa tilmaamaya in maadaama oo shirkadaha waaweyn ee Mareykanku ay u ololeynayaan in la soo qaado dadka khibradda leh, laakiin dadka saboolka ah ee caalamka ku nool ayaanan haysan cid u dooda. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka